xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay inay helayaan mushahar kordhin kadib markii aan saxiyeen miisaaniyadda dawladda Soomaaliya toddobaadkan laakiin dad badan ayaa su'aal ka keenaya in xilligan xildhibaanadu ay helaan lacag dheeraad ah xilli dalku ku jiro marxalad adag warbixin arintaas ka hadlaysa waxa muqdisho ka soo diray wariyaheyga Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa toddobaadkan si fudud u ansixiyay miisaaniyadda dawladda Soomaaliya kadib markii la sheegay in mushaarkooda loogu kordhiyay oo midkiiba bishii loogu daray intuu qaadan jiray $1,500. xildhibaanada ayaa toddobaadkii hore buuq badan ka dhaliyay fadhi baarlamaanku lahaa iyagoo xitaa diidanaa in laga doodo miisaaniyadda balse mushaarka loo kordhiyay wuxuu dhaliyay in si aqlabiyad leh ku ansixiyaan miisaaniyadda dawladda oo dhan $1,520,000. xildhibaanada qaarkood oo la hadla v o eda ayaa sheegay inay u baahnaayeen in loo sameeyo mushaar kordhin sababa la xiriira daruufo adag ay ku nool yihiin iyagoo sheegay inaysa kaafin karin mushaarkay qaadan jireen waaye shaqs walba kama imaan xildhibaanada daruufo badanaa iska haysto xildhibaanka lacagta soo gasho mushaarkiisa inta ugu badan waxay uga baxdaa familo iyo shaxaad iyo waxyaabo badan ay uga baxdaa oo waddanka daruufihiisa ku xiran xildhibaanka ummadda oo dhan uu matalaayo macnaha mid walba albaabka u taagan yahay waxbuu ka rabaa marka xildhibaanka waxaa la siiyey kuma filo run ahaantii baahiyaha marka laysku babardhigo xildhibaanka waxaa soo galo bisha labada saddexdeeda waa ka dhammaatay lacagtii marka runtii maxaa ladhahay baahiyahaas aan jiro iyo miciishadiio kacday gurigii kiradoo kacay daruufo badanaa ku xeeraysan xildhibaanka oo dadka kale aan qabin soomaaliya oo marna ay ka jirta abaare xilligana dadku ay la daalaa dhacayaan fataadaha oo sabab roobku in xildhibaanadu ay korrisaan mushaarkooda waa mid su-aal layska weydiinayo run ahaantii aniga saa ogtahayba askartana waa ka shaqeeya oo waa ka mid ahay duruufahoodana waa dareemaa si gooni ah run ahaantii xildhibaanada askarta la socoto oo la shaqayso waxay siiyaan gunno mushaarkooda ka baxsan wayna ku qanacsanyihiin waxdoodana kama qabaan laakiin run ahaantii ciidanka naftigooda baahiyo badanaa jira maadaama aada u warqabo insha allah kolley ayadana u imaanaysa waqti loo kordhiyo ciidanka insha allah falaaqayaasha dhaqaalaha ayaa qaba in xilligan adag aan looga fadhin baarlamaanka soomaaliya intooda oo keliya ka fikiraan loona baahnaa inay eegaan daruufaha adag ee dalku ku jiro arrintaasi waxay u muuqataahi arrin aan waqtigii saxda ahay oo ku habboonahay aan laga dhawaajin way ahayd in baarlamaanku ay miisaaniyadda ama mushaarka ay qaataan wax loogu kordhiyo laakiin xaaladda hadda taagan iyo waqtiga hadda dalku uu marayo mudnaanta koowaad waxaan isleeyahay baarlamaanka waa laga lahay laakiin haddii xitaa arrintaasi ay dhacayso kordhinta intaas la eg in la kordhiyo xoogaa waxaan isleeyahay miisaaniyaddana culays ay ku tahay dalkanana culays ay ku tahay dadka degan magaalada ayaa ka aragtay dhiibta mushaar kordhinta ay sameysteen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya magacaygu waa cumar nuur go-aanka baarlamaanka waxaan isleeyahay runtii go-aan laga habboonaa inuu ahaa oo xilliga la joogo waxay ahayd inay fiiriyaan duruufaha dalka ka jira oo dhaqaale ee guud iyo muxuu ahaa roobabkii ugu dambeeyey saameynta ay ku yeesheen arrintaas marka arrin aad loogu degdegay ayay u muuqan kartaa runtii magacaygu waa maxamed cabdikariim ibraahim waxaan aada ugu mahadcelinayaa v o a qaybtada soomaaliya miisaaniyadda horta waxay ku soo aaday xilli gabangaba ah waxaana ka dhashay buuq fara badan waxaa sidoo kale weheliyey xisaab xirkii sanadka lasoo dhaafay 2022 shacbiga waxay sugayeen maadaama buuq badan uu ka dhashay in uu yimaado dib u habeyn fara badan miisaaniyadda in lagu sameeyo laakiin waxay ku soo gabagabowday in anaa karsaday anaa gadistay golihii shacabka ee aqalka sare baarlamaanka in labadooda keliya ay isu kordhiyaan cabdulqaadir okay qubanaha v o a muqdisho